إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون waxaan tacsi tiiraanyo leh oo murugo leh aan u diraynaa dhammaan cid kasta oo ay taabatay geerida naxdinta leh ee kadiiska ee ku timi walaalkeen Axmed Xiis Cabdi oo ka mid ahaa Bahda CBA iyo Bahda Saxafada ee walaalkeen oo xalay toole geeri kadiisa oo ku timi oo qadar ka Ilaahay ah annaku qadar ka Ilaahay aqbalsan waxaanu dhammaan taas u diraynaa qoyskiisa ugu horeyn xaaskiisa caruurtiisa hooyadii walaaladii dhammaan cid kasta oo asxaab ahaayeen ayaan halkan taas uga diraynaa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu dambigiisa dhaafo qabriga u nuuriyo jannatul firdaws ku casuumo dhammaan walowda dhimanaya isagana waxaanu u rajaynaynaa in uu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo dhammaan intii ay xiriir iyo qaraabi ahlahaayeenna ay samiri iiman ka siiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun kullu nafsin dhaa'iqatul mawt qof kasta waa dhadhaminaya geerida walaalkeen Axmed Xiis Cabdi oo ku magac dheer Ducaysane shalay wuxuu ahaa qof caadi ah laakiin maanta waa marxuun ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku abaalmariyo inaguna ergaan u nahay Axmed waxaanu ilaahay uga rajaynaynaa inuu su'aasha qabriga u dhib yareeyo Axmed Xiis muddadii aan wada shaqaynta lahayn waxa uu ahaa shaqsi qiimo badan dadaal badan sidoo kale isku wadle ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qalbiga noo adkeeyo sidoo kale waxaanu tacsi tiiraanyo loo murugo loo dareynaa ehelkii iyo qaraabadii oo igu horeysay hooyadii iyo sidoo kale qoyskiisa iyo caruurtiisaba waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un magacaygu waa Xamse Daabjeerin waxaan tacsi tiiraanyo loo dareynaa dhammaan qoyskii qaraabadii asxaabtii uu ka baxay saaxiibkeen walaalkeen Axmed Xiis oo ku magac dheer Ducaysane kana mid ahaa shaqaalahan halkan ka wada shaqeynaya CBA TV runtii waa geerin hadda maqday waa keerigii waxa ahayd geeri kadiisa shakhsiyaad shalay toole wada joogteen fiidkii wada joogteen nabad iyo caafimaad iyo farxad ku kala tagteen haddana geeri sa lagu soo sheego runtii wayna hadda maqday laakiin waxaan ummadaha kale iyo dadka kale kaga duwanahay waa iimaanka ilaahay qalbiyadeena ha xoojiyo waxaan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay abaalmarin uga dhiga jannadiisa dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo nafahaygaba tacsi baan uga dareynaa insha allah inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaa habeenkii xalahaa ti xaq ahayd u tibi walaalkay saaxiibkay Axmed Xiis Ducaysane wuxuu ahaa walaal naxariis badan dulqaad badan oo ku cafinaya haddii aad ku khaldanto waana la wada dhibanayaa ti xaq ahaydna waa u tibi waana la kala horeynayaa samiriyay man allah ka siiya annaga dhammaan qoyskiisa hooyadii xaaskiisa iyo caruurtiisaba inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin dhaa'iqatul mawt waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba ehelkii qaraabadii Bahda Saxafada iyo dhammaanba tiimka CBA oo ka geeriyooday walaalkeen Axmed Xiis Ducaysane oo xaq u yimid waxaan leenahay ilaahay ku naxariisto walaalkole ilaahay ayaa naga ka jeclaaday inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin dhaa'iqatul mawt kullu naf kasta geerida wada dhabineysa waxaan halkan taas ugu darnaa dhamaanteen walaalkeen Axmed Xiis Cabdi oo geeri naxdin lahaa xalay ku timi waxaan soo kala halkan uga tacsiidanayaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan bahdii warbaahineed uu ka baxay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan halkan idinka weydiinaya inuu ilaahay qabriga u nuuriyo aaminiin u talaxdaan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin dhaa'iqatul mawt kullay naf waliba wada dhamineysa geerida qof walibana uu ku xukuman yahay geerida waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkay Axmed Xiis Ducaysane aanu ahayn haddana shaqo wadaag oo shalay toole duhurkii iyo casarkiiba nala joogay dee wax ka xunna ma jirto qof aad waqtigu ugu dambeysay haddana idinkoo markii wada jooga markaas aa ugayra tagto lagu dhaahdo hebel baa dhintay waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga sii dirayaa hooyadii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba waxaana la isamariyamaan saadiqa ilaahay idinka siiyo
إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحان هل كان تعسي وقدر يا إهل ذي قرابة ذي هي بهذا سي بي اي وكبحي أحمد حيس دعايسنة ودنتي سكديسة وحان لنا هاي دمان سمرية إيمان صادقة الله ينقصيه إستغنى جنة الفردوسة إلهي حقيه كل وحوها أطون ير أميمنا ونحريس بطن إلهي وحاق بريا إنو نحريس تيسا وقود ديقو إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي نحريس تيسا نحكا ورابيه أحمد حيس عبدي دعايسنة وأحاول القيمة بطن ونشق وذاك وأحاين سي بي اي تي في إن إلهي وحنو قبريا إنو نحريس تيجنة الفردوسة كورابيو رنتي واحي هدقاري كديسة ونحذين بضن إن وحن هل كانت عسيو قدري إيه هكيسة قرابة ديسة يعيد كستو أجيري دني تابطي إنا لله وإنا إليه راجعون. تعسيو حنو درينا نوسكو دوبا ولكن أحمد